dadkii idinka maqan annaga ayaa waajib nagu tahay inaan soo dayno marka adinka waxbaa khayrinaya dejiye ma fahantayn dejiyena bentin weye war hadalkayga aamin adinka hawshaan midinkaga baxa waa idin fulinaya bentin wmaqmaladaaenwafiliyosin war annaga ballanaa idinka qaada ballantaasna inaan oofiya jirto dadkii idinka maqan oo safarka ahaa ayagoo nabad qaba annaga ballan nagu tahay inaan guryihiin idinkugu keena ayagoo nabad qabaan adinka marka waxba haysta waalan isdejiye warka soo baxay mudane shiiraha oo sheegay in 25 ciidan laga hasta hadii la soo gudbi waayo in baskaas iyo wixii fuula bahawdiis iskicihaayo ababay tana hanjabaad lagaa dhaasalo hanjabida dadka iska dhaafee dowladda xabsoosaan shiiraha khatar waya lor waryahoy adi waa iska hadlay waa la hadla camal maa hadlay meeshaan maskaxda anaa leh sheerana waxaas leeyahay maamulka beentaa ma markaan waxa le dhiman jamilaha buuxisteenka inay gacanta ku taagaan ha waa taageen be carta waxaan kuu sheegaa hadda hal naag iyo hal cunug le la dili waa la argi gaxay dowladda dan waa naxday calaa kulli xaal 25 maxbuus waa la wareejiyey kaale 25 maxbuus haddii lasoo wareejiyey maxaas ku taraa haddii lasoo daayi waxaan kuu sheegaa 25 horta haddii lasoo wareejiyo aniga waxa waaye waxaan huwaa beledka argagixis weyn maaragtay oo laga naxay inaa iska dhacayo taasna ujeeddada keliya aan leeyahay wey fiire dhibkan haddaad awuuraysid dhaawiciis haddiis onanka na soo gaaro mar walba dhib le maxali karee ani see layalaa markaas dhibaata ma ayna korkayn ku imaayeyso don wori bi habi waxa waaye dabka ani waa shidaa adna waa dami haysaa shidaaye iyo damiyaan oo la dhahaa bilhud kurus meeqa saac ayaan ku sugaayey maxaa kugu dhacay waan maadi sugaysay maxaadii sugaysane maxaa jira maxaa daran toogal ha cabsanayn anigu kuma afduubanaaye toogalno maxaad iga cabsanaysaa anigu kuma cunaaye war ani cidna kama cabsanaaye afduubna ka cabsan maaye ujeeddeed maxay tahay mudane isbatoor amar rmahantii aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay shuftigii sheeraha la dhahay in aad tilaaro adag ku qaadi weli si fiican uguma faallo ninkaas shufto keliya maaha argagaxyo weynna uu yahay balse waxaan u malaynaa ninkaas in laga dambeeyo ninkaas waa laga dambeeya dad lacag le ayaa ka dambeeya taliya waddankeenna waa iska caadi nin walboo shuftaa nin lacag le ama awood le ayaa ka dambeeya adii aad ka shakisan tahay ii sheeg nin awood xoog la leh lacag badanna qaba ayaan ka shakisagana yaaba ninkaas ninkaas magaciis waxaa la yidhaha jakannaad jakannaad ah maalin maalmaha ka mid a gacantaan ku soo dhigaya ciil ayaanu qabaa ninkaas sidaan gacanta ugu soo dhigi lahaa ayaan falkeed ku jiraa taliya oo kugu kalsoonahay maanta maalin aanan inaad gacanta ku soo dhigaysid ninkaas caddeemihiisi iyo markhaatidiisi okay waa mahadsan tahay howlgal wacan war jirsii gaadhiga amar mahadla fikiraysaa ii sheeg tali waxaan ka fikirayaa adigoo nafsadiida badbaadinaya ayaad nafsadaada adiga khatar gelisay waa kanaa curyaan ayaad noqotay daacaddii lugala'aan weeyaan daacad darradiina way socotaa lugay leeda marka tali waxaa ila yaaba aniga daacadda maxaa loo ceejinayaa maxaase daacad darrada loo nafaqaynayaa taas ayaan la yaabanaa aniga waddankan si uu ku socdo ayaan fahmi lahaa taliya taas darteed ayaan ku wacay amar maxaa yeelay gabadhan awowaha u ahay waxaa maxaa ku dhacay taliya gabadhaad awowaha u tahay maxaa ku dhacay dhib maa jira taliya anigu kuu sheegaayo gabadha gabar aroosad oo saaxiibadeed ah iyadoo u socoto ayaa baabuurkii ay la socotay la afduubay baabuurka dadkii la socdo dhanna waa la afduubtay qolo burcad ah ayaa afduubatay yaa burcaddaas yaa waaye
sheera sheera wilkeygiyo waad ogtahay sheera iyo aniga cadaabad hore ayaa naga dhexaysay gabadhan aan awoog ah hadii uu ogaado wuxuu ku sameynay marka waa ku tuga wiilkeyga gabadheedii soo badbaadi gabadheedii waxba gaarin oo ku baryay soo badbaadi seed waxaad leysaa adiga calooshay horin seewa waad ii xishoodsiinaysaa be tali waad ogtahay adiga ayaa college geeyay waxay soo baray ilaa aan booliska noqonayo adiga ayaa igu soo dadaalay guritaankayga wax weyn ayaad ku leedahay wax walbaba wax walbaba oo aan ahay adiga ayaa i gaarsiiyey marka aniga waxaan ku qasbanahay naftayda xataa inaan kuu huro xataa hadda ka hor aniga nafsadaydoo khatar ku jirta ayaad nafsadaada khatar u gelisay waa kan hadda curyaanaa tahay marka sideed u hadlaysaa tali nafsadayda waanu hurayaa dhib kastoo aday ku hayso maxaa kugu dhacay baasiibkii ayuu kacsan ilmaamu wadaadana u soo jeedii waxaan kula dhacay maanta abduubkan meelaan qabahaya male ilmihii maamu fawadan ka fikira bawaasiirkan xanuunkiis maan ka fikira waxba ha ka cabsanin wax walba waa iska hagaagayaan aniga awoogee dayaal waa korneel ciidan hadduu ogaado tuugulaha inana soo afduubtaana wuu na soo raadinayaa isaga iyo ciidamadiisaba ya runtee miyaa warkaan aniga runtee waaye adiga isdeji laakiin wuu ogaanin tuugulaha inuu awoogee dayaal waa la waayeelow mana la waynaado xamedaye sogel hayaade khayr le ma jiro maanta khayr waa jira markaan aniga booliska gacanaad isii jirtay tuugada ciwaankooda ayaad iisoo gudbi jirtay maantana dhibka ugu weynaa imtixaanka ugu weynaa ayaa hees marka waxaan rabaa inaad gacan aad igu siidi maxaad ka qabtaa adeer waa kusii ay maxaa rabtaa sheek qaasan ali iyo karan meeshay ku sugan yihiin ayaan rabaa inaad ii sheegi karan horta kooyaama laga sheegaya moogi meel ma koogi laakiin qaasim ali waa joogaa qaasan xaggee joogaa filmkan waxaa lagu tarjumay studio alfaga filmkan iyo filmo badan oo ejiya waxaad si fariya uga daawan karta studio alfaga maxaa idabtarada kugu wacnay sheeg aniga magacaygu waa qaasim cali barkad cali shamsheer sin sam ha hu war aniga sideedaba markaan militariga ahaa xabadda marka laygu soo rido heer waxaan gaaray xabadda aan gacanta ku qabta xabaddana sidaan gacanta ugu ahay intay meelay aaday weyso ayada laftigeeda ay nafta ka baxdo marka waxbaa isku dayna aniga sideedaba inaad khayaanto aniga ayaa khayaano ka samaysa ma fahmaysaa haddii aad khayaanada deen weysana gacanta ayaan kaa jarayaa kadibna halkan ayaad gacantaada ugu tegaysaa nacasiyo ha isku dayin mar dambe inaad khayaanto aniga anigu waan ka khatarsanaa haddana ordaha baxa luqyada intaad sataan isbaale iska dhigta qamaal ma garanaysaan haye abaa turubka ilaa cayaar adiga khamaal ma garanaysaa si fiican si fiican meeqaad haysataa laba saddex afar shan haye waa dhigtay saddex boqol oo rubisoy soo maa anigana waan dhigtay haye aawa laag soo dhigay adiga afteen maa kula dheele hadday sidaas taa waan dhiganayaa wariya aniga turubka waan isu kalsoonaya adigo iskuma kalsoonid meeha aniga waana wada cayaaraynaa ilaa cayaar turubka wax soo dhigay waa kan waad faraanti dahaba waa ku rubis aaqaasim cali sharfaad cali barkaad cali sim hi ha hu farantigiiso daaba miyaad doonaysaa inaad taabato wariya ila cayaar marka adiga guulaysa ayaad qaadanaysaa saddexdeeda boqol dhigo anigana kunkayga ayaa yaar ani mayacmayadaada ma fahmsanisuta soo cayaar soo bandhayso okay baasi raani qulan waa kan aye aad taabana baan ku yiray anigoona bandhaysan sideed turbu ka qaadanaysaa ambandest see waa dabaal waa fiirse anaa kaas waxaad malaysa inaad guulaysatay fiiri waa baashi raani iyo weliba yake qaasim cali barkad cali sharfad cali weligiis lagama guulaysa baan ku yiri tegi rabtaa waa ku tega waana si socda kowdhe ilmahay ugu silaan duqayaha meeshaad iyo fadhi maya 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 warka soo ireen waa guulaystay abbay maanta bayaan leeyahay qaasim way dhacatay kasim macadiran kasim kasim ali
في الليلة لا ما منك وكاسم قاسم ولال موت ترى يا ولد سك خاسم أنا ما ولال خاسم مديك سك أنا قل لا ما منك وكاسم جري وكوي ما يمكن تبغى جري خاسم بس رواعدنا بس سك كم وقت تبغى خاسم أي بس درت أنك سينا أوينا خاسم وقت تبغى يركي قدامي كاس حد يركي درت لا سولعكم سينا دعنو كدوي ستأول عقتي دقيس خاسم رنتم كل شيء أيه؟ انا قد جريان ما تفوي وحدنا للشيء اوبريشن سوبيا دو دكتور بس بلان كان ادك اللي عنك دماء داي انا بس معي خاسم بس معي اتوى خاسم خاسم اتوى قد جريان خاسم قل كاسا ابو خاسم بس انا قلت جري يا خاسم نزيد بتبالي خاسم احسنت يا شكرا يا خاسم نوت اصحنت وفايا وفايا عدوا دلوس ذا دمع ارلعقا الى يوم قالت عن شيت كبابي محصنا كيف يوك سلام يا حنا صنتها نحن صنتها بيشك روح على اقوان عو صدها هذي اب معنى ملي اقرا لنا قول صدها بلس انا اذيك فرحة دارات ديت ايام صدها ايو وحو الباب وقصو ميكرا اذيك دارات دا ايان انيك سرى او الباب وقاضي وديك حنا صنتها بانو ملينا انيك سيدة بوحان لشي ساعدها الدنك او لن او دي استاكسن مركز يا سيدة لن دي بسعودنا وحو بوان كصدها راشيك وكصدها جيف وكصدها معايت من النعد وانك الضحية مركة وحصل لما دمانك الضحية عدو هيقى حناقنا وكبرا يقرأ لنا قوي الكيكي عدو وانك الضحية هذا ما يدى لها بوك تبع اي مقصة اي عمص ابي اب اي وحانا بينا كويتي فسع شاشر دل اسم هذي انو اني هذي ها لكن حوي ان لكن اسكبات اب عدو يقبلن قالب صاد وهاي ترد العيسى هذيلا شو ما هذين يشك ها وانكابل القادر رونت ايه لكن وحاوي ولي لكن انت ما يقدر وضعب هاب الموقت المرو الباني وحا كوريو ذا فسح ما كاكسو التكتيت فاني هذيك صاد الحيس ينو هاب مركل يدي ما يرميس تاذيك ما يدي لسان هاب بنتا ما لكن انيقا مدى ينبلا يقوليك هدي العقل سوقشو وزيني انقبع قعنت متقان العقد سيد الله خب سيد ما متقان بواسك فرن تاع هذا هو مفهم إسا ويش تقوله ويكبر حيان سل مركب ويسيتين إسا أبلاكين هذا شكل سو شقي سما وشقي ستة هذيك أبو أنا قرت وش قيس جري مركي يور وحنها لنعيد الملتريا بس هو إذا مركي حنوصلت كذب أنا قاعد أنا مدي وانا سكتتي وانا حسيت هذا المركز ويلير اياد اهيت هو اذا انا ويري سمويس انا ايضا كوان كبحي سياس درتيت هو اذا تذال دير كدب واير روح ذي وقت كيدي ايا انت سكوكا معنى ملها الف كيدي ايا انت سكوكا مركز كدب اذيك وكلي ايا يسواري أذيك أنا وحنا كوكو سكري أبا شحات يتروفو أب هاي هون لعقتن هاي ويكي لعقتن عقاك كانت هوي يا أبي سكولك مركة هذا لعقتن سينجر تان قار ميرك دي يجري وهي عرورت مركين تاني إنو خطك وهو ديبكا يكسو مرتا أب إنا مرقو تنكو دي داني أوه دعي السنة دعي السنة ويكي قو أدو داير بانكو دالي دعي دو حنقل اسكري أنا وليكي تلعنيو دبلا كوكو سكر شاب ها يا أي ولا سكر قراع يا قولي كودي يا نسوط حقالي وشكلا نغس انا صفيرنا يا هاد اي اقرأ لنغ وحو مسمين انت تفرط عليك اي
إلا نادى أسكريب ما هدبة نادى البسطة بان مودي رأى الآن شدينة ديبا يعني الله بتي وحبار على النغن بس أيه. فيري أيه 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 واكو سلام أدر واكو سلام نين كان ياواي أوه نين كان ها نين كان نين كان ديان واكو فاننا كدوف فانس كيس معنا مكوسو كوركا قاسم علي بركات علي شرف علي أيها دالوا ويل كيسا بس بس هاي اسكن مدى قطع يريسو أدر هاي وافي عانتا نو وانا اسم باتا aan hadda fiiri shukulaato banana kaso iibso ani adoga si shay yaa yaa ani shukulaato muso gidan abeen la shadar walaa li karta aad wana banana ku yaa wax garad waa zaad zaad abba papa ma leero gar ka cunki haye manta soo dheera tuduq maxalada banana liyano lacag ma shaqaysay war badan iska dhaaf نعم نعم اشغيسا هي محيال بلا بودين قد ارغبني واسقط دبلا وخطر خطر كساتان قد انيغا بيق مارت اي افكار عيلي افلاغا دبدان وا لا في عين اوكي اب وحد. اوكي اوكي شغل قبل ما ماي ادريس شغل ادي غبني كوان اول لو قلما حيوان حيشك محل قبنيا ورانيغا واه بدياريان واه ادي حتى وكا بلا باتا مقل ني كلن وانو باهانا وانكي نيكاس مغيسا تاكوشي وا كارن أقشي كي حمايو عندها بريكا لايو عرديف كعدايو انجليس مركو قاحي كاريو اسبور كاسو ما كاسو حوما وحوما ولكن يا انا قابق عمتكو صور ديقاي بس ميت ايان كاقد ديقاي انا كاسي ننفي عن ما وانسق جاني شعاري ابن شعاري هو ايان قولاي واو حقي بادل كل دون مسمينا ما ديقا ولا لا ها اني قواي ام اي كانت ماشي ان كان سوقاي ايشك ام اي كانت دقسي سيها وانكو كان وانكو قنحنا يا ولي مسمينا محقولة مسمينا محقولة محقو قاري يا سيدوحكو قاري مسمينا إيشك محقو قاري مينا مسمينا فضلا إلى هذا محقو قاري مينا حلو قدرت من استوديو الفجر فيلم كان يفيلم بضم وقتي واحد سفرية وقتها وقتها من استوديو الفجر صح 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 أنا إمس السنة أيام بدي عدد ذكره قد بناي أما هنو غطو كوكين أما هنو غطو مريجوان أما هنو غطو براون شوغر وانكو إي بناي بلس مانتا واتحدثي ولي جي وحان قد بناي دراغو لكن مانتا باكدا دي دي بتوحي كجرتي دي مشو مسمينانا markii afkeeda saarto ruux baxday ganacsigeega waxaan waa u caadi adiga ganacsigaaga hadii u caadi tahay inaad dadka layso aniga teeda caadi uma ahan aniga waxaan ku ekaay saqrad oo kaliya gabadhas aniga dhabteeda ayay ku ruux baxday sili ay martay aniga waan ku marsiinna raganimadeeda waxaan u arkaa inay qabyo tahay دراغة نعم
مايا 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 انا ادرك عليه وهي سنه جدا وحن وارمي ادوالت هذا ها حتى عندك دمشو حكا قد من 8 دقيقه او كليا اسبتل كان وحو كل جرا شن دقيقه وضع هدي انا تضرب بس كرتو مو 8 دقيقه لو هذا اسكو امن مش هذا انا بتبعته هاي هاي ما تلميذي او نيك نيك ملو بانكرادي لغو البانكرادي لكن ماركن واقع هما بس نيك اصلاح مغلد دان انو دي دان ايدن كي سنة اسري ارارة سنين وكرو دو مانين ابلاص تكيغا هذا ديكو تا دفتا انا غنا نمريا فايسا من الديدي كرا لعقول جي لكن قطرت كتن بيسا إن الميزان ما يلو بعيا شيرا قد كيسا دولة ده وقل ويسا مرك أنا جا حقيقة كيان إن أودا وقلنا شغل كلا ديدي بعد صاحب وادي يقول ما انكرت على كتان وانك عبس ذي شو ذي واو أرجمي أرجيري أدو أركو بس بسوجري ناكا دور كواكا ناسا
أنا أبو عزيزة حقين نيوس السلانت ريتا أيا الليرة هذا قبلان نلكان كرن أيا الليرة هذا ولا شيد كير أيا الشيرة أفدوبتي سلاس ويان تيوي نيدو دوقو ده ديسان وموريسو تاينير إنان هم حين نغن كرتا مين قفيس تاس ولا إذنكو أصحابتي ده أمرنا تلكيغا أن تغور وده هجرني عشان أنا هذا الكين دي دارتو حيقو طاي دخنمو ها ساسا مركو وانا سحل قامة هوشن وان قبنايا برابا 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 قاسم مغليسا لعق الآن حتى وان غر رعيا صاحب كين أنا ما يريد تاسورا ما مدهين موسكان عن موسكان عن كوريني آبي محدلو نسا محاكو غلعي سبيل عنو قيسم ما أوه يا آبي أنا لعق بغن أيان مركان نصو شقينيا شيدك وانك بحينا بانكو إيري مركز كدب دلعيس مرل بوانكو وذيا عروانكو قينيا مرل بانكو قينيا شربنا ينكو سمينيا شيدك بحينا لغالف فرب بضن ايام هلينا هيا بي سنتان ياب ها بي اكسدي حسن كالا دير اوضتك هاي كالي ايمو كالا بل محاد عي محاد لفكريسة ادير أبي قطرتو كل ديالا مركاني راه حبسني أبي يو غواتو يقطو انت سنقعو سنادر ويلكي سيديدو هاد ليسا أبا هاد ما أركايو وحفظد أيو صوغة بانايا مركا واحد ما أركايو ويلكي أني سوغو مكرسوين محاجرة واحد بها دايد عان أني أجوي هاي ويلكي مركا باشال أني إيو كرسونو أرد صو باشال يا أغنية وأمر الله ذي وانو ودامان تولن باهي أنو قتاك يا أخمال لين استاجي سوا يا أخم سعود لمن كجرينا ها مقايد يا بتان هارو أر مقايد أنو ليح وحوال بالغي هراي مقايد أن فير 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 وحنا بات فيق مقايد أنو دافين نيو قاجا أنو قتاك يني سوا قاجا أمانا موضعي وي اسبوك سوا قولي دادي हम गरीबों ने तेरा राज नहीं है इनकम टैक्स भैया محق اللي وليل سماهنه بالباحي يقوم اي صندوفن تاس معني اذا فصد ايان ولي الله يا ابايا هاي وحن كوي دي اذيك مقعا ماتنا هاقم حوي هاي معني ايقو حوي انيق فيلن ايان سماين ربا وحن اوقو باهنا الفيلن كاس اتريش عي شايب لاي مارك اذيك فيلن كيك انات متشد ديار موتاي كنت امياني فيلن ما سماين ايسا ولي بفيلن عادي ما جعيل ايا ليرة ذا لاذر وحكا نحيب فيلنك كوركاغا يوكا بلابانيا هوست هذا يوكو دمانيا قبيع انتسبة نواكوما نيكن دوشاو تا تابانيا هذا ديكونا راليكا كاكتاي وا اجنبي انيكا ما قام حوي مد ماشان انو فيلن دوبتو مدوش هذا الفيلم قصة مينة يا ميسي ويحدون يا ابن هذيك لفت هذا وريان نينك انك هاد احقال بر قبدا وحي قصة ميسي انت سيدي مرايد يوك لمركة مركة مرايد البعيس واركم هاتاي انا وحانا هنين قدرية جحيلك قيمة قروح ذا مر ربو مدان تسلية جحيلك مركة سلاس دراديد قبدا ذاك حافظ دورن ويقا دون تهرون عانتي كالي
gacalka jibta sima karta anigu waad ogtahay meel faraqanigii ayay maxanta iqabo waa idiranigi thanks yaakho waar soo kac qarmu iyo abu subaxir yaakho waxay sino yaakho qarmu madal qarmu صاحب ابو سلام عمر مهاجر والله عمر ابدالي ماي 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 ادي عمر لا انت يا باور كسر دقتي ناغا مسور راعي ما مركا راسك واد انت بس امر ولد هلا اسمنا يا اخ دمسرو بس باسك ايو اسلاتدان كدر راسينك راسك سفي عن عن هاي عفيري بدي عمر اكبر يا ابدالي بس كده قاسم عمر بس وين بري بس عمر هاي صاحب مسكيك ملب بدي كرو مايا كرم عنكو سمينا ني كانت دي دينا كو بدبادي لكن غفك تشرف ليا ان بدبادي واسرعي ها kibad gacan u qaaday qarmu iyo wax wanaagsan maad sameeyay qudhaan ka sharayaa maanta gabigaagaba maqrafada ay ka dhamaatay Thank you.
naga baxsan subaladi amar ninkan hadii uu naga baxsado sheera il dambe ma saareyno ma ku xisaabtanta taas orodkiisan ba rabnaaba sheera aagiisina ku aragno idaf ninkan geesinimadiisu ay foorta tahay oo sabeelka afkiisa gacanta gashaday waa kuma ninka ilmaha sabeelka ku dhadhayelay waa kuma ninka walaalkay aniga yar dhiigga ka daadiyey oo geesiga waa kee ninka soo dardaarmay waa kuma ninka gacantii la soo gala aniga yaacow madane ilaa hadda ma noo sheegay ninkan dadka asiga saa u soo le gobolkan niman aniga ahayn oo dhiig ka daadi kara maa jira maya haddaba waa kuma ninka doonaya aniga dhiiggeyga in uu ma naqaano waa kee kuntan hadaan kula hadlayaa waa kuma waa kuma ninka sidaan kuu soo galay kuntan maad ilaahays yaakow ninka ii fiiri bal mudan dhaawaciis waa dhaawac halisa mana dhaawac dhaqsan reesanaya mudane maxaa samayna ninka soo walaalka maaha sheersin ciidankiisa ninkii ka dhaawacma wuu dhammaystiraa dhaawacaas ma daaweeye farasna hadday kaa dhaawacanta waa la dhammaystiraa war xataa walaalka haddii meel xun oo ku dhaawacma waa la dhammaystiraa booliisku weligiis waana soo weerari jiray dhaawacnana ma gaarsiin jirin maantana foolxumo ayaa dhacday ciidankayga afar ka mida ayaa la dilay taasina waa liciifnimo aniga xaggayga ka timaada mana yeelayo hadda waad baxaysaan gobolka ayaad gelaysaan duufaan camal aad u gelaysaan waxaad nii soo qabanaysaan ciidankayga dadkii laayay asoo dhintana ma doonayo noolal ayaan ku doonayaa waayo asoo dhinta haddaad ii keentaan sirti ayuugala dhintay sirtaana doonayaa aniga wixii ka dambeeyey dhaqsada
sheeg dadka cusubeed soo galay xaafad. ninka shirsiin ah halkaas ayuu ku nool yahay buurta dhexdeeda waxaad ogaataa ciidan fara badan inuu ku hareereysan yahay wadada laga gelaya haddii aan qaadnana waanu baaba'aynaa maxaa yeelay ninka ugu fara badan oo casri ah yuu haystaa alloora shirsiin dad shisheeya ayaa ka dambeeya oo hubkan casrigaasi haa maxaan samaynaynaa marka waxaa loo baahan yahay haddii daciif ay ka tahay awoodda maskax in aad adeegsatid waddadaanna waa u bedelaynaa wadda kale ayaan ka gelaynaa okay maskax waa inaan adeegsanaa okay marka la dagaalamay hadhowto dhanka lacagtan ka marayna lacagtaas gacanteena hadii soo gashan abba waa ka tegirinaan ku dhahay istaag dhaso aniga waaye maadiga ya maadiga ma waalantaa saacadan maxaa ku keenay walaashay inaan badbaadiyay ayaan halkan u imid ilaa walaashay ay soo badbaadana kama tagaa halkan idinka idinla joogayaa inaga waxay leedahay oo kaale annaga inaan wax badbaadi kar may kula tahay war saddexdeenaa ku filan adi orod ka naqmeesaan maya maya siyaasadeen gabadhani waa dumar waa keligeed haddii wadada lagu sii daayana sheeraa ciidankiisa ayaa heli kara marka hasii dayn hanala joogto okay okay makan yaacob hay mudan maanta saayid aanu faraxsana marka waxaan rabaa dadkan meeshaan ku dhibaataysan qof ka mida in aan faso si uu ilmihiisa ugu tago mudan aanay welima ku fahmin maxaadii fahmi weysay qofkaas waa fasaxayaa asigoo faraxsan ayuu inta ka tegayaa kadibna ilmihiisa u tagaa si farxada ayay ku wada noolaanayaan farxad weyn ayaa ka mooganaysaa anigana waa ii soo ducinayaan ilmihiisa iyo asigaba anigana waan ku liibaanayaa ducadaas mudana khaladkaas marnabaa sameyn adiga khalad miya qofkii haddii aan fasaxo oo reerkiisa u tago ilmihiisa oo u tago ilmihiisana waa ku farxayaan asigana farxad ayay u tahay marka anigana waa ii ducaynayaan taasoo kalena khalad lama yidhaahdo haye haye shacabkiinaan maanta meesha ku caraysanoo yaan kugu duqsan ii sheega bal may may maya ha iga cabsana maanta jawi farxadeed ayaan ku jiraa marka inaad iga cabsataan maa qofkiin kugu duqsan soo saara adinka iska soo saara anaa uu duqsan maya soo saara adinka waa la fasaxayaa maqlino jawi farxadeed aan ku jiraa anaa uu duqsan anaa uu duqsan anaa uu duqsan waa sid wariya anaa uu duqsan baqlawaad sana bedelay baqlawaad baqlawaad ee tiraa bariya la tiraa meesha ya baqlawaad ya waa sida kale ahna saadax soo kale saari yaa yaacob ficil ma nooda kuwedi ficil ma nooda amniga waa xaali garka aan nu faano hata bawaasiir aa ida adeer hadda maaha inaad ii ducaysid adiga markaad gurigaaga aad tagtid weyaan axsanta axsanta saasaaradhaafe warka badan dhaaf adiga soo orod iska bax markaad guriga tagtana aniga ii soo ducay bangidanga ku duwa bangidanga
وطن يفضل وطن يفضل يعقوب هاي مدن أضغ إلا أنت كيلومتر ونجرة هذا إلا إلا لبا كيلومتر ونجرة هذا ها لبا كيلومتر لبا كيلومتر ونجرة سامع ها يعسر جاي صبي ايوه عجائب عجائب مدن قريقا كشيش كيس بان لواي وفي عيا صوما اوكي كان نوعا هل درسني وصدر ورد صوما اوكي مايا مرنا بعد ما شدوني مايا مايا arintan way akirin tahay halkan oo dhan ciidan ayaa ku hareereysan ma naftin ayaa la heligaya aniga macquul lama lama gali karin aniga daayaa seedo hadlay seeyay seedo hadlay saqasin geesniman kugu ga jiray gorma beeq ma wata adiga tiida labaad aan ka noqonnaad leedahay meeshi aan doonayna marka aan nimid saqasin anagu waxaanna ciidanka wiligood inay hore u socdaan mooyee aan dib u soo laaban waan la socdaa balse meesha hub ayaa lala joogaa hareeraha dhan annaga hubka toos mu aadayna wadadan ayaan qaadaynaa jamalada ayaan fuulaynaa sidii ciidanka sheeraha aanan isu arag ciidanka sheeraha waa qatar jamaladana waa qatar laakiin laba qatar waxaa noroon buurahan in aan fuulno annaga iyo sheeraha ciidankiisana maas arkayno waayo hub qatar ayay haystaan anaa inda sarcaad ku ridaaya ciidanka maya sheekadan way fiican tahay laakiin waa riski adigana riskigaas inaan kugu sii dayno suurtagal ma adiga indhahaagu wax ku arag waxay gaaraya ma jiraan kalsooni igu qab oo kale okay okay howlgal waa fiir anita haddii marba shaydaan aad la dagaalayso waxaad ogaataa in ilaahay garab ku siinayo marka waxba ha baqin mar waliba ilaahay soo xusuus wax ka halaabaya ma jiraan isagooya aniga ha dhaqso bilow aniga horta ha okay thank you
baran ku haya hay hadu mudan maqla oo ku farxaya laakiin hal shuruud aan wataani maxay taa suudaan waa in aniga leey siidaya markii aan sheeg aqbaartan okay suudaan aqbaart gabaru aw u yahay ah dadkii sabay guriga naygu keen aniga wiligay cadawgeyga ahaa diyaal ayaa awowaha Soomaa adiga hadda noloshaada khalkhal ayaan gelinayaa awowahaana Yunus gas ka dhamaatay amal ayay noloshiisa maganaysaa biife noqee ورسيتها ورنا الدايه معاي بوغان ما هذا هذا بيه مدن السيد دايب الاذنك مدن انا وحان اهي
gabar reer guuraa ah anigoo jidkaas iska marayna ciidankaaga isoo qabteenno okay maxaa qabataa adii aniga wax kale ma qabto waxaan qabtaa in aan heeso oon dadkana maaweeliyo oo keliya mudane maaweelis mar hore lagu dambaysay aan baashaalno dhexdi xeranno sidee yaq mudan okay maxamed ayadu waa noo heese cadowgeyga gabarta oo awoowaha u yahana waa noo niikinaysaa waa baashaalaynaa marka gal adinka gabadheeda oo keliya maadan soo badbaadin ee sharafta gurigeyga ayaad badbaadiseen taasna waxaa idinku garool gudma aqaano aan hadda kor waxaa idinka ballan qaaday hal milyan halkiin milyanna waatana hoo sibil ureex adigana hoo isku midla waa dhoonin dabac ihor qabara cudur ardifcad amar hoo adigana
say kan noqoto mudane hoosh yareed oo aan ku soo qabtay maad abaalmarin aniga siinaysa intaad adiga abaal aad ii soo gashay ma ku xisaabtamaysid miya ma waxaad iga dhigaysaa inaan macnaha abaalka aad ii soo gashay aan kaa gudsado oo kale mudane nafsideed xataa waa ku huraan anogashaba eegaasinio karen hal milyan miya kisti leen kula heshiiyey oo qandaraaskiina ahayd waad qaadateen laakiin waxaa laynka raba maalii buuradii aad ka soo dhacdeen ninka sheere ahaa ma fahmay muxuu sheegaya ma fahmay aniga sharciga inaad ku soo wareejisaan iligii sadoq annaga nafteena ayaan hurnay sheere ayaanu la dagaalnay wixii aan ka soo qaadanayna annaga ayaa iska leh awal dadka ayuu ka dhacaa siga balse annaga dadku wuxuu ayaan ka soo celinay marka hadda dadkii yaa kale yaqaan si u kala leeyin annaga qaadanay adinka xaq ma u leedihi sharciga ayaa xaq u leh laakiin sharciga wax ma qaban annaga ayaa wax qabanay ma fahmaysaa nakan yaa qaan qaraabanay buray dhegeysta inta saaxiibtinimada aanan hilmaamin oo aan sharci idin la isticmaalin iska soo wareejiya alaabta aad haysateen oo aad soo bilaqaysateen haddii kale saaxiibtinimada waan hilmaamayaa lacala kaba suqaad waan boodna maxaa samaynaysaa waa boodna maa qasab aad ku keenaysaan lacagta iyo alaabta aad haysan yow khaasin cali khaasin cali hay saaxib i waran hay alaabahan alaabahan soo maahan ha alaabahan waa shoobina uusu sameeyey aniga wiilkayga waxaan doonayaa inaan dalxiis wado oo uu soo raaxaysto si barbaramkii buuqa uu iga daayo farxaddiisana ay halkaas ugu soo noqoto wiilkaygaanigana waxaan u socdaa maxaa kale habar ma u sotaa oo ku fahmay habartaad sheegaysa maxay maxaa intay u sotaana sima si dhib leh ayaan ku soo sirsirtay oon jacayl ugu abuuray run ahaanta dhibaato weynaan ka maray waraa dhegeyso nacasiyow siima waa gabar fiican ah guri ayay leedahay sharaf ayay leedahay siima oo kalena looma baahna in lagu cayaaro haddii tug aad tahay guri ayaa la dhaca maana guri sharaf leh lama dhaco fahmaysa hadalkayga marka ka fiirsan kuyira wariya haye dabaal siima haddii aad ku cayaarto iska jir xaqeeda uu kaa soo baxaya beritole ha ku cayaaray baan ku yiri saaxib say ila hadlaysaa sidan ugu cayaaraya gabadhaas aniga maahin kaaran haye maxsalaam ya hay baraaw aba aal maxaa isku malaysane wasaqe ciyaal suuqe gabdhaha qaarkood maad ii malaysa aan sharafta lahayn war sidaa ii malaynaysa miya aniga sima adiga khaladaaba surya dhegeysa marka hore aniga xumaato kama damacsaneyn adigu jigaag ni sharaf leh ayuu egyahay laakiin sharaf iyo sumcad intaba ma mid adiga waxaad tahayna malahan idigii sima sima waan ku jeclaa aniga la-aanta ma noolaan karaba jecel micnihiisa maxaad ka taqaanaane warayada nin sharaf leh sumcad leh oo bili aadana hore u tag ee jecelka soo wadi micnihiis wuxuu yahay kadib adiga jecel inaa samayn kartin kale markaas maraad ku fiir wejigaaga ya yeah.
awilkay wilkay oo maxaa ku dhacay awilkay ishe maamul mooy saaka ciyaal kula ciyaaray imkana la garanayo walaaya maana meel u joogay laa imka say ku dhici kartaa maamul saaka ciyaartu ciyaalada hadana meel u joogay garanayna leedahay waa maxay cunugiga waa aqaniga ma u dulqaadanayo halo haa u jooga haa haa telefoon baa ku soo dhacay hay aniga telefoon ah haa kim halo aw qasin haye digarka xasan ana sagtay jooga ya wilkiga ma adiga xagaaga jooga kuma taadiga ana iska dhaafixin ay adoo ismurjinin oo mashquul isgelinin tartiib iskoolka banaankiisa imaa baabuur gaduudana jooga ciidankayga fuulan tartiib soo raac haddii jeejeysatidna isha farta lagaa geliya adiga wadla yabanta soo maaha inaan noolahay wadla yabanta war sheeraa qofkii dili lahaa weli ma dhalan baan ku yiri si fududna ma ku dhimanayo wuxuu u tababaran yahay sida uu isku badbaadin lahaa hadda wiilka wiilkaygii mee wiilkaag ma rabtaa inaad aragtid wuu nool yahay waana lagu tusaya shera ma ku dhaafayo khaasim khaasim khunyar isdaji haddii aad iska qalloocisid oo qeeqeelisid qurax loogan aad dhashi waa ku qaras baxay arnaad maadiga maadiga haa aniga waay xabartay ay baxsatay qorshaha anaa leh maskaxdayda waay awooddana waxaa lahay sheera hadda waxaan rabnaa inaan qorso aan kuu degno oo howl aan kuu dirsanno howshaas inaad soo qabatida loo baahan mawduuca aan lahayn waxaas ahay maxbuus in noola soo deeya darteed aan maanta u afduubanay mawduucayni adaa mamnuucdiye murtidkan aan isku qasanya maxabiis naga xiriir ayaan doonaynay in noola soo daayo adigaana qorshaas ku ciyaartay hadda adiga ayaa soo daynaya yaa aniga haa adaa soo daynaya macquul maaha atuugin macquul maaha mi ah wax ma oo aaggaygaa timida dad anig ii xirxirra ayaad soo daysay taas macquul ayay ahayd maxabiistaanna macquul maaha inaad soo deyso soo maa wax kalead arkaysa adigana oo macquula marka maxabiistan inaad soo deysid danaa kuu jirta haddii aad soo day weysidna waxaad ogaanaysaa wiilkaaga xunkaa ay may u kaade maya okay waa isku dayaa waa isku dhibaa waa isku dhibaa maaha in aad samaysidaa loo baahan yahay ya ama isku dhib ama isku dhuuji meeshaas aday kuu taalaa mayilaa ka dhiganin dhawaaqeyga khumba mardaad camal ma aragtay aan u fujiha aniga qurax loogan aa dhashay waa kuu sheegay noloshiisa gacantaaday ku jirtaa mid kale mid kale maxabiis meesha iga jirta waa 25 qofood hal qof inuu ka maqaya ma doonayo haddii hal qof aan ka waayo waxaad ogaanaysaa in cunugaaga noloshiisa aad weynaysa khaasin cunugaaga noloshiisa cusub ka fikir haddii kale madaciis dhangaloo si kor u baahan camala un kala qaadaa ya okay waan samaynaya shanabu xasan haya wiilkayga aabe waxaa ku badbaadinaya ilaahaygana abuurta asiga aamin waad u jeeddaa meeshan dhib ayaa taagan unan dhex yaala labadeenna adiga wax lagaga baahan yahay oo keliya karti iyo inaad muujisid ya abe niidada khayr u sheeg waan ku imaanaya aniga soo dadaal aabe
garab soo siinaystaabe. Ha? Soo mintaas garab ugu siinaystaabe. Ya? Ha? Aabe! Waad duceysantaa berkii. Aabe soo dadaal! walaal qasin ay adiga wixii aad siima ka sheegaysaa run ayay noqdeen run ahaantii aniga waxaan go'aansaday hadii aan noolaanayo sidii nin sharaf leh inaan u noolaado hadii aan guursanayo gabadhna siima inay noqoto gabadhaas ha guursoon ku dhiiraa balse ubad inaad dhalin ayaa ku waran maxay la dhahay looma adkaysan karo ubadkaagu dhibaataysan ama lagaa dheereeyo looma adkaysan karo saaxiib ninka ragga dhib walba oo loo geysta wuu adkaysan karaa balse marba haddii ubadkiisa dhib loo geysto sida dumarkii oo kale ayuu ooynayaa walaal qaasim waxaan ku weydiinaa se wax ku gaareen waxaan ka hadlayaa ujeedada waxay macnaheedu tahay sheeg aniga soo saaxiibkaa qaaliya meehe aha oo wiilkiiga xasan xasan maxaa ku dhacay ii sheeg qaasin jagan iyo kii bisada yaa jagan a aa iishiira jagan iishiira ayaa gacanta ku dhigay waxayna ugu kalifeen inaan soo deyshay 20 maxbuus oo ayaga xabsi kaga xiran waxayna yidhaahdeen haddiiba dadkeena ma xirnaa abdibaadi kartid waana dadka soo deysaa saaxiib ciishon karan ayaa xilli walba garab kaaga taagan ana sidoo kale dadka dhiigga oo keliya kuma walaaloobaan ee bini aadamnimaduba way ku walaaloobaan ha saaxib amarna waa inaan raadsanaa si uu nuu caawiyo maya amar arrinta loo sheegi maayo amar dharka booliiska uu iska dhiga balse waa nin mar walba sharci uu ku taagan annagana arrintan aan ku dhaqaaqayno wixii xadgudbo tahay sharciga amarna sharciga in lagu xadgudbo muu ogolaanayo marka amar ayaan loo sheegin arrintan waa ku baryaa sheerahay qaasin qorshahayni waa fuli rabaa saaxiibkiisasna la kaashada waa fiican yahay mar maxaad biisiga xirxiranha ii soo daayaano waxaa igu ballama sharciga la sheegayo in aan ku tunto kadib sharcigaygaa soconaya muxuu yahay sharciga mataqaanaa waa dil kufsi dhac wax walbaba obinaan ka dhigayaa calaa kulli xaal sheekada hadda waxaa leey maroosa tareerey anna waxaan ku ballan qaadaa sheekada ilaa tarada uruuka gaarta inaanan ka herin war badda buurta aad aqto haddana yaa waaye rufiyaad kaale miyaarkiihay anta naga soo salaantay ani soo baday fitr jika leeshkhaal loo sifaadal qoryahay dalaba ka qaadi lahay maxaa shay ma keena bii ma keena dambaq ku dhawa dalab ma iga qaadleed ma sooriya waa iga dhakaneed dambaqaan ku dhiya waxwaay kiis yacqow aw iyo cabdicasiis soo qabda duqaas rafyaanka halo yaa waay khaan weye khaan aa hadlo yaa maxaa ku dhacdee khaan waad naxnaxsan taabe minje waxwaay khaasin iyo kii karan markina waxaa rabaan inaa xabsiga tagaan oo laajan tuug soo deeyaan ha oo soo bixiyaana rabaan adeer khaan dadkaas waa ku kalsoona waxaas foolxumadaanma ku kacayaan seed u hadlaysaa adi may maya jegnaad iyo kii bacawgii kale iyo ka kujakasayan ana maqlayana uja adeer khaan adeer khaan adeer khaan ila hadal Thank you.
qaasim waan ogaa meeshaad u qalab qaadatay oo aad doonaysid inaad khasaaraad u geysid marka waxaan kugula talin lahaa inaad mowqifkaaga bedesho aniga meel aan rabo inaan khasaaro u geysto ma laha ee khasaarada nolosheyda kusoo foodle ayaan rabaa inaan baabi'iyo khasaare maa noloshaada kusoo foodle mase lacag ayaad ku qaadanaysaa qandaraaskan san kuu aaminayaa adiga wax kale ma ka shaqaysid lacag unbaad iimaankaagii oo dhan siisatay wax walbana waad u samaynaysaa lacag darteed marka tallaabadan waa qaldan tahay inaad ka joogto ayaan kugu waani lahaa aniga maanta waxba hay istaajin saaxiibtinimadeen darteed igu dhaaf saaxiibtinimada darteed ayaan hadalkan aan kuu leeyahay waanada ah maahe hawshan aad ku socoto waa sharci darro mar hore ayaan jeebo labada gacmood kaaga dhejin lahaa marka saaxiibtinimo iska dhaaf hawshan war adigii jeeb baad ka hadlaysaa haddii xabad aad madaxiga u dhufatid lagama yaaba inaan ka joogsado waddadan xabad waa saaxiib maya xabad way dhacaysaa laakiin hadda maa waxay dhacaysaa markaad 25-kaas maxabiis aad soo deysid oo shacabka masaakiinta aad ku soo fasaxdo war aniga cid ii celin kartaa haba yaraatee ma jirto ee waxbaa igu daalina igu horleexo kama hor leexanaya saaxiib waxaad doonaysaa adiga damiirkaaga iyo dadnimadaada iyo dalkaagaba in aad lacag siisatid middaasna mid aan kugu sii day karama marka fadlan waa ku baryaa hawshan ka leeho khasaara kaaga imaanayso ma laga yaabo hawsha noocan inaan ka joogsado aniga ee inta aana dhibaato dhicin ka hor leeca horteeda kale waxaa lagu tartamay studio alfado filimka iyo filmo badan oo itiya waxaad si fariya uga daawan kartaa studio alfado amar xaasin kala jooga maxaa samaynaysiin idinka rujoojiyo dagaalka maya maya midkan inaan duruusta saan rabaa maanta naga fogoaa idinka fiiri xasan wax abdu hawsheegin arrintan ka qarsoo kama hawsheegin horeyso yaa hawsheegin maxaa tiri xasan waxaa afduubtay sheeraagii tuuga ahaa yaa xasan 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 yare maa la afdu yaa afduubtay sheeraaha waryaha kaala adiga maxaad igu sheegoysa maadaama operationkaaga uu qaasin garab kugu siisan darteed ayaa xasan loo afduurtay maxaad laakiin mar hore maxaad igu sheegi weysaa adiga maxaad iga qarisay war kaala adiga ma waxaad moodaa sharci keliya inaan u shaqeeya aniga damiir samali aniga xasan xasan ee aniga maxaan kalenaa waryaa fiiri qaasin ii dhegayso mar marka qaar cadowgaaga saaxiib ayaa laga dhigtaa fiiri kaalay aniga xasan adeerkii soo maahay maxaa jiran yarkay tigbeer laakiin nixin jogson guri cunin jogso beeriyo waktuga abu abu bedeli abaabsaydishi bedeli abu xabsiga 25-kan maxabiis ay ku jiraan jasiiradda jangaay dhexdeeda ayuu ku yaallaa 25-kan maxabiis aad u jeedid waa dembiliyaasha ugu waaweyn waddankeenna wax kaleba ma u noola dad masaakiina inay laayaan keliya ayuu nool yihiin war afkooda wax fiican ma ka soo baxo xumaan keliya ka soo baxda maxabiista ku jirta ayaa meeshan laysgu keenaa si ay shaqa dowladda uga qabtaan saddexdaas qaybood qayb ka mid ah oo 25 qof ood ka tirsan waa maxabiistii ka maqneeda ninka la yidhaahdo sheeraa waxaa kaloo taasii dheer meeshan maxabiista markii la wada keeno dhammaan faylaa la geliyaa xabsi walbaba maxabiistiisa buundadan ayaa lasoo marsiiyaa
gruubka ugu horeeya qora aaradiis ayaa lagu soo marsiiyaa ilaa ay ka dhammaadaanna qoragaas ayaa labada dhinac oo webiga looga ilaalinayaa gruubka labaad markuu soo marayana gruubkii hore oo gudbay bannaankay ku sugaan waa isu sugayaan macnaha ayagana sidoo kale qora aaradiis ayaa ilaa ay buundada ka dhammaanayaan lagu soo gudbiyaa gruubka saddexaad laakiin waa gruubkii sheeraa oo ugu khatarsanaa 25 qofood ayay ka tirsan yihiin weliba ammaankooda si ba-an ayaa loo ilaaliyaa marka waxaa loo baahan yahay gruubka sheeraa markay soo gudbaan oo buundada ay kasoo dhammaadaan annaga sukaran laba ka mida maxabiista sheeraha ayaa maxabiista kala raacaysa iya baryaha idinka maxaa intu soo marteen sal gruubkiina suga dibaata sheeraha oo guriyo khaasin karan iyo amar maxabiistii waa soo direyeen hadda fiiri bal hayda sharciga doono waa layga yaabaa guri waa layga yaabaa war booliska darbaxshe darbaxshe kulle oo kale maaha war saddex qof aan la ka siin ayaa intadin soo weerar adigoo ciidan badanah ayaan idinka watiliya maxabiistii ugu khatarsanayn magaalada taas waa arrin booliska ceeb u ah aniga wax walbaba waxa igaga daran maxabiistaas maxabiistaas waa in lii keenaan kulo baxsadeen feer waraad kuwan waxa umaleeya duurka inay galeen kowdhe idin gurmad noo jiri
ورقلة ما حد سلوسي أتوه يسوك بأي أردني واسبحرنا يعني أتوه صعدني ويني شكراني علي دوان ورسلسلة لغتي ليغة فوري واي واكو خيلة واكو خيلة صصر صصر تواتب عشر سنة مخيلة أني أتوه يسوك حرنا محير وي وريا هيلوكوبتر هاي ماذا كبرة آه أني أسنع وسعدي دنا عقل له دنا انت انك بعد من صعون كره هبرتها يا كتاي وريا هاي واسكو هاي ملا وسعي ملا بلاش وسعي تاي فير وين معنين يا عمك جري واحد بدن للبدين دقيقة وكسور دعين لكن قفك مرد تنبت نواغ واحد وغاني سعرف كانك قوينة يا عرف لان مرمنا يا هذي ايه ذا بكسو صعبة اوكي راشك هنا وبلادك السمراني يا بلاوة شكراني الشيراني حوايان كيو كل راشي كاو عنونة سبلي أدنى ما عنونة فريسة إلينا كسعت بدت كوحي كوت الماما إنا تانين جيسية أذيقان إن لها قوي المينيان سيكستود كيس أوتاي أولاد أدل الشيء إلين أي كاسود هذا نيسا لكن ما جرت اسكداف أذي حسن أني بواويل كي غوكالي بواحي كولتها أني إنا حسن أن أدى دالين نلغا اسكدق أذي وحان هو إن حسن أين وحبا إين قارين تحسن هو أني مركا أذي إنت إمرقت سكنا فا بلصوحة جتا وحنكو ذا وليس هبين هبين قد مقدق أدعي ونعضاء لكن هذا محوك سويا زعن ومقدق محوك سويا ولكي حسن حسن بحي أدر
Emao! Che bella come brota! Ma io so da cacina a dica. Che lo vedi in tila, Yanni? Habbat a Yanni di Kudufana? Ya, habbat a Kudufana. Ma ho fatto mezzo in giugt. Bistola è satan. Ma ho fatto mezzo in matagana. Anna canna mecha kafana in ofiria. E dico a Hadili Kertin. Toma ne la mecha bes. Ehi, ma che la mecha fa dia di shan? Todoro la calette. Intanto che io faccio ne san. Todoro la sa in a gimean. Ascare in caduca. Lama shana toma na liri. Todoro nin owera san. Lama nak. Sotong isha sana nak ma erkin unuka. Bentai lima. Injir tanah uka di wasir ni. Ini ku angkat sena. Inang wani bugena, wani bugena. Hahe. Quran shira ya ali dhaata balati hada unku waxaan ni sheega lama pistola madana bishum bishum ani sikarna gabdhana wa kumirsani wa kufashalni hada hubka iska diga hadi hubka adigu waxaan wax ka dhacay shuma ka nur badane shabay dahab shuba kadin hosti salaam aan fadhi shuflo shukran shira ya ali dhaada kuna doya u jiween duqo la hadi ishan sana herleng unku waxaan ka naxeyno male katin kan ku khayla an tin raw shukran shira ya ali dhaada wahin arkan shablan irada be ma bakshi hal wariya sida ay ama halu guira ama sabxun halu guiraado abaa qabadkaag maxaan hadii ay samee inaad gisnimada dhukuga ta doonaysaa soomaa aniga doonaya gisnimada ina wax koogaado كفر هاي غاضو Thank you.
dan baa isku dayda anaga aqlinayna la isticmaasho waxa dugaatiin sidaas ka xun ina aniga u galay markaan aniga ana qatarsan ogow ma ku jirna la waxa badal GF sidoo hore la ka duudina jooga meeshan daba sida mujaddina waxa uma leeyahay kuwi xal inay inta bariyaan marka meelaha ma ka dheer ko dhe ayaa la furo waxa socda idinkana aniga soo raa iyo maxaan sameynaa maxaan sameynaa maxay iminkii asan loo jifi oo jeeday ee yalkoon loo jiray anaga talaabo ma qaadi karno aniga ka fikiray wiilkii doonay saaxiibkay inuu dhinto haa inuu dulqaadan way haa asax ma garayaan ninkan ana badbaadinay qalbigaaga cilaa aliye kan midiidi si loo baa haa si midiidi halo han guriga marka hore kan dhulka yaala ma kan dhulka yaal cun badi kan saxanka yah dhune maktub ogaaya Thank you.
كرم سي صاحب كان ويل كيس حسن او بدبادو وين اني كان بدبادنا كرم حريقه قبصه قبصه حريقه كرم استلالي تعذر يوم كافو كان نكا تدال كرن سبب فيه اكتوغ عدي يوم كافو كان نكا كرن وفي عنت نوانا سنتا وريا سم فيعني ذا ذيقنا وفي عناي سم فيعني قول لي مدنا عليك قاسم وفي عيهي اوكي وي قول لي مدنا ايجي هذا حسقت نعل بنتك وريا هوي راشنك وعاد انت تمن مالنكي فرداد انا تمن هذيك بضت تنتن كاهيره اوغاويا هاي لفركاغا لما كيل ينص يسكيراني ما كسيوركي إلا إقرمودين عوليس بانوري بي بالهوست ايق هاوك فهمي ايق هوست بل malena kan inu dhintay kala qasim hukuma dhin mahabisteed shan iyo labatan koodo oo aan halka magneen halkan ii keeso kuma dhin maxay ku dhacday ninkan meedka inaad ii keen maxay ku dhacday isek ma shira habasmeen akbara aniga waxaad doontay ugu sameyn balse wiilkii waxba ku sameyn kas uma dilnaaniga kas uma dilnaaniga oo fureya iska dhaaf khaasina khaasi maharaj ana kas iska dhaaf sida manager yigaa baba naxnaa waneli إله يا معزلة wadu jada balanta online waxa soo baxday markan waa inaad adigana balantaada ka soo baxdaa balanteed ka hadlaysaa balante yah maxay badaw ma taay ma sabahlul aliga wariyaha anaka balanta waa bacuna bagal amal yah adimane war aniga saldaanada aan ka tirinayo oo durkaad adinka ay ugu timideen waxaad iga dhigteen kadib nin baasada marka waxaad doonaysan inaani di sii daaymiya weliba saaxiibaday far badanna waad laysan laakiin waxa igu ballama anigana inaan adinka idin cirib jaro oo kawi kurtub aan idin keeno walluyaha saaruuren aawen
xirxire anaa shaqadooda aqaan ku waane aw duqan dadiis ogaan day dalabkaada day dalabka jooga dasbax sugba socod meeshiina jooga digtoonow okay adinkana raaxaysta horyaa labadiinan gabdhood maalintii aad ii niikinayseen duurka niikadaas waxay iga noqota bargo waayo soo bara ayaa i galay laakiin maanta waxaan rabaa si laga yaabay inaad u niikisiin asxaabteyda inaad u niikisiinaan rabaa maxabiisteyda inaad u niikisiinaan doonayaa waxaad ogaanaysaa canugan lugihiinna ayuu ku xidhan tahay noloshiisa haddii lugihiinna ay istaagaan cunugaanna waa haamaansanayaa waxaad ogaanaysaan karan iyo amar oo korkooda ku taagan yahay inaan xabad ku dhifanayo markii labadaas ay dhacaanna cunugan xariga qoorta ugu jira ayuu ku allaqmayaa saasuuna ku dhimanayaa haddaba sidaa la socda adinka waxaad kalood la soconaysaan haddii aad aamustaan qoraga waa la kahobgaraynayaa haddii lugiina istaagaanna dhimasho ayaa imaanaysay ogaadeen filmkan waxaa lagu tarjumay studio alfada filmkan iyo filmo badan oo intiya waxaad si fudud uga daawan kartaa studio alfada waladu dhalay kana ilaaliya santuuqyada risaasu ku jirto haddii kale nafsadayna ayaa khatar gelaysa ka ilaaliya santuuqyada Thank you.
waa hub aniga ii yaalla maydkiinna ayaan ku gubayaa anaa hadda maydkiin wada gubaya kulligiin. ايوه مانتا اين الهود بيسا استك مايا مايا سيرانك الدلة ولي مدلن نيك الدين لا ولي ما دلان وعاد لا دان ما ودي لي سيشارا اصعد دي شرشغه يا سيفي عنو فيرت هذا شارا استوديو الفيلم كان يفيلم بلد وإيدي واحد سيكوريا وغدا عمكا في استوديو الفيلم.